السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان داود ياشينا جانل كينا دعار نوتريشن ستر ان كسو دوادا مانتنا ان شاء الله وحان قادنينا عشر كسابسان disorders of pregnant women ان ارقلدين تاكو ايمان كرو ناغا اوركا ارقلدها وحيابا ارقلد او ايمان كرو اوركا مركا disorders of pregnant women pregnant women can be divided وحاو قيمينينا مركا وحيابا ارقلدها كو ايمان كرو اوركا naagta urka la waxaan qiimeynaynaa go nausea and vomiting nausea wala blabo vomiting iyo matag in lagu arko gabadha back pain dhabar xanuun in lagu arko heartburn iyo laabjeex in lagu arko marka xilliga urka leedahay waxyaabaha maamulada lagu arko waxaa kamid ah wax loo yaqaano nausea and vomiting blabo waa lagu arkaa back pain dhabar xanuun aan lagu arkaa heartburn iyo laabjeex waa lagu arkaa marka nausea and vomiting nausea and vomiting occurs wuxuu dhacaa inta u dhaxeysa mataga ilaa labada maamo gabadha wuxuu ku dhacaa 4 ilaa 6 usbuu of gestation xilliga uu qaaday 4 ilaa 6 usbuu 4 usbuu usbuu 4 ilaa 6 inta u dhaxeysa ayaa wax lagu arkaa maamada markay uurka qaaday kadib wax loo yaqaan nausea and vomiting maxaa sababu HCG oo loo yaqaan hormoon ah human chorionic gonadotropin waa hormoon cadeynayo in maamada uur leedahay iyo in kale waa hormoonka lagu cadeeyo marka la baarayo hadda inta badan waxay baaraan hormoonkana la baaraa oo HCG strip baa lahaa stripkana isticmaalaan waa hormoon cadeynayo maamada inay uur leedahay in kale iyo waxyaabaha kale u sababay waxaa kamid ah in labada lagu arko emotional factors iyo arrimo kale oo xagga dareenka ayaa u keeni karo waxyaabaha labada iyo HCG hormoonkan uu keeni karaa sidoo kale waxaan dhahnay waxyaabaha jir waxaa kamid aan dhahnay back pain waxaa lahaa dhabar xanuun maamada in lagu arko xilliga uurka leedahay in lagu arko wax loo yaqaano in lagu arko maxaa waaye back pain in lagu arko waa arki doona hadduu ilaahdo back painka isna waxaa la occurs wuxuu dhaa last week of the pregnancy usbuuc u dambeeyay xilliga uurka ayuu dhacaa waxyaabaha ugu wacan dhabar xanuunka waxaa kamid ah hormonisa ayaa increase gara progesterone oo increase noqonayo iyo increase ladestrin hormoonkan loo yaqaano labadan hormoon ayaa kordhayo maamada marka hadhow waxaa lagu dareeya waxaa dareemaysaa dhabar xanuun marka waa arki doonaa xarunta markay imaado oo kale dhabar xanuunkan waxaa loo isticmaala waxyaabo waxay u isticmaalaan antibioticska ayaa lala tacaalaa amoxicillinka iyo wixii la xiriiro waa arki doonaa hadduu ilaah iraado sidoo kale heartburn waxyaabaha lagu arki karo waxaa kamid ah maamadan dhaanay heartburn oo laabjeex ah heartburn inta badan waxyaabaha sababay waa gaaska heartburn oo kas wuxuu ku dhacaa inta badan 28 ilaa 40 usbuuc laba usbuuc 28 laga bilaa ilaa usbuuc 40 laga gaarayo waa laga arki karaa maamada waxa lagu arki karaa waxa loo yaqaano heartburn in oo jiraan waxyaabo laabjeex in lagu arko progesteronki oo kordhaya ayaa sababay waxaa kale sababay sphincter and stomach contact reflex waxa loo yaqaanaa in cod dibco xuubka loo yaqaano sphincter cardiac sphincter loo yaqaanaa wuxuu dhexeeyaa caloosha iyo stomach wuxuu dhexeeyaa stomach iyo esophageska u dhexeeya esophagalka marka waxyaabaha dhacaya gaaska waxyaabaha sababaya kamid ah waxaa kamid ah kana dibcayo kan hadduu dibco waxa laga yaaba cuntona iyo waxyaabaha isticmaalaysa inuu dib ugu soo laabto oo caashatida oo dhadhowdii esophagealka u gubo markuu arki doono asna magnesium iyo waxyaabaha uu isticmaali doono oo acid neutralization uu ka dhigaayo hadhowdii acidka oo neutralization uga dhigaayo marka insha allah maanta casharkan halahan ayaa idinla jeclaada in aan idi wadaago aad ba u mahadsantihiin thank you very much waa idinka mahadelinaynaa sida wanaagsan aad u socoteen thank you very much